kulankan aad arkaysaan iyo haweenkaniba waxay ka mid yihiin kalluumaysatada magaalada Berbere ee Xoogmaalka ah, iyagoo qaar ka midna ay yihiin dadka badda u fooftaga ee Xoogmaalka ah iyo kuwa kale oo iyagu kalluunka marka la keeno halka kan ku shiila. Waxaana ka cabanayaan kalluumaysato Yemen ah ama Carab ah oo baddii ku cidhiidhiday, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey xeebaha magaalada Berbere ka kalluumaysanayay, kuwaasoo kalluun ka tira badankii ay iyagu keeni jireen keena, isla markaana suuqii ku cidhiidhiyey kuna jabiyey kalluunkii ay iibin jireen. Waxaanay fariin culus u dirayaan guud ahaan xukuumadda Soomaaliland, gaar ahaan wasaaradda kalluumaysiga ee Soomaaliland, iyagoona cabashadooda ku saleeyey inaanay marnaba aqbali karin in kalluumaysato ajnabi ay ku cidhiidhiyaan baddoodii intay ugu yimaadaan. Waxaanu maanta isugu soo baxnay oo ay dhalinyaradaasi isugu soo baxday wax kale maaha. Waxa aanu fahmi weynay haddaan noo dhalinyaradii Muruqmaalka ahayd ee xalaal cunka ahayd waxyaabaha ay dawladdu cagaha loo geliso aysaan loogu istaagto. Anagu dawladdeeda waan la shaqaynaa, baddanad arkaysa burcad badadii waa naga baxnay, tuugadii baa naga baxnay, dhaqankii xumaa waa naga baxnay, shaqo xun oo dhan waa naga baxnay. Aan risqa calaasha guranno toban jeer maaha oo labaatan jeer maanta jeereen ku hadalay ee lagu sameeyey gafka waxa weeye carab baa baddii ku jirtaa. Kaanu keenayna keenaysa ka shaqaynaysa dhalli kalluunkaygii idima qaato ma iibsato. Waana lagu dul jabiyey tacaddi baana lagu sameeyey. Carab aan Berbere ka iibsanin shidaal oo aan ka iibsanin baraf oo aan ayaa halkaa la imaysa kalluunkii. Waxaasina waxa weeye sidna loogu bahdilo annaga waxa weeye wallaahi waa laga dhaaray risqeeda xalaasha inaanu ka tirmino. Hadday dawladdu tallaabo ka qaadi weydo dawladay oo tallaabo ka qaadi weydaan sida loo tallaabsado oo noqonna carabtaa ka cabanaysaan maxay sameeyeen? Maxay sameynayaan? Waxay sameynayaan waxa weeye baddii laga joojiyey Soomaalida muwaadinka laga joojiyey la dhidhi tashlaga ma gurtataan ayay ka shaqaynayaan. Kalluunkii aan guri lahayn bay gurayaan, shiriif bay dhigayaan, suuqii waxay ku sameeyeen suuq xumaamo iyo suuq xarig baan anaga oo naga xidhan suuqii qaadan lamayno. Haa, qalab aan lahayn bay sitaan, maraakiib bay wataan, dooyo waaweyn bay wataan, anagu xaawis bay sameeyaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaahdaa Rooyo Umar Cabdilaahi, waxaan ahay kalluumaysatada gobolka Saaxil. Waxa aanu ka cabanaynaa carab, waxaan dawladda iyada sharafta leh ka codsanaynaa Soomaaliland in laga qabto carabta kalluunkii dhammaysay ee xaawiga sidata ee shiriifka wadata ee waxaan kuulilaashka iyagi 8 cishuu maqnaada laba habeen bay maqnaanayaan oo 15 bay keenayaan magaaladii halkaanu kalluunka dhigi lahayn bay iyagaa dhigaaya. Hana laga qabto, waxaana laga qabto haddii na laga qaban waayo. Waxay baratay buur in la galiyo, buura la galiyo dooxiye baddaanu galaynaayo caruuraha iyagu bakti imaayaano waxaanu siina waa imiine intaanu badda galno ayaanu carabta cunaynaa iyo waxay sitaanba. Kalluunkii waa nalagu jabiyey, way nagu badhaysiyeen laashka iyagu 8 cisho maqnaada, iyaguna 2 jeer bay keenaan 8 cisho, waxay keenaan 30. Waxaan kuuri ceeryaan bay ka dhigeen iminka 100 kilo meel aanu dira ma haysto. Xamar hama laga joojiyo kalluunka ka imanaya, muwaadiniin baanu nahay, caruurta ayaa meena baqtida la rabaa. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulillaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Halkan waxaan ka jeedinaynaa cabasho aanu ka cabanayno haddaanu nahay kalluumaysatadii gobolka Saaxil ee Muruqmaalkii, ganacsatadii, mulkiilayaashii. Waxaanu ka cabanaynaa yabantaa in badda berigii ruqsadda loo siiyey iyo qaaraan loo siinba iyo qaar halka noogu yimiba, kuwa ruqsadda loo siiyey naga daaya baanu leenahay, kuwa halka noogu yimanayaan nagu soo noqon, kabudlaan laga keenaya ayaanu noo iman, kaxadar ka imanaya inaanu noo iman. Waanu shkaa kaashka toonaynaa intaaba. Annagu waxaanu 4,500,000 qoraalka ku qaybinay, aanu gobolkii wasaaradaaba u geynay ay tahay maas miisaaniyad naga gashay badda, baddeedaanu soo iibsanay, tayabaneed maanaa soo iibsan, anagu gaadiidka iman ka imanihin. Inta yaray ka helayso ama cashuurta yaray dawladdu ka helayso waxa ka badan 50 qof ee ku nool ee kalluumaysatada ilaa Hudheelada, ilaa Xamar, ilaa Boorame, ilaa Hargeysa, ilaa Berberaha ayaa ka badan dhibaatada ka soo gaaraysa. annagu saaka go-aan waxaanu ku gaadhnay qoraalkana ku qaybinay, lacagtaydii gaadiidka naga gashay ama hana la siiyo, ama kuwa badda ka kalluumaysanaya hana laga joojiyo, kuwa keenaya hana laga joojiyo, kuwa Puntland-ka keenaya hana laga joojiyo, kuwa Xamar-ka keenaya hana laga joojiyo, kuwa Kismaayo ka keenaya hana. Intaba waxay noqotay seenada Hargeysa noqotay soo la isku qabsaday. Halkan waxaa ka cabanaynaa haddaan lahay qayb xogbaasada gobolka Saaxil kalluumaysatada ah
halkaasoona waan ku soo weeraray intiyeedan arrinta bariiska uga soo baxayna niman carab la yidhaaho doogaha oo wata loo yimaadeen kaluunkii nagu jabiyeen annagii shaqadii iska kahay tagsijeehaemaaka ka maqnaa oo baddaan waa ku jiridee risa xaal waxa u doontaa ma fahanti haddii wasiirka cusub ee kalluumaysiga wax ka qaba waayo uu ka qabti waayo annagaa dee iska qabanayna bismillahi raxmaan raxiim waxaan leeyahay haddii kalluumaysatadu ay waxa weeye waxay ka cabanayaan laga qaban waayo waxa weeye meel dheer baa la geegi wixii dhacna anigu shuqul kuma lihi annagaa naqaa waxaanu samaynayna geesta kale maamulaha wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka saaxil oo isagana aan dhinaciisa wax ka weydiinay cabashada ka soo yeedhaysa kalluumaysatada magaalada berbera ee la xidhiidha inay kalluumaysato ajnabii baddii ku xidhiidhiyeen isla markaana suuqii kalluunka ay ku jabiyeen ayaa waxa uu kaga jawaabay horta cabashada kalluumaysatada waa nasoo gaadhay kalluumaysatada waxay ka cabanayaan dooyo kalluun ku rogay magaalada berbera oo ay yamani leedahay cabashadaasi wayna soo gaadhay taa marka laga yimaado dooyaha kalluunka halkan ku rogay waxaa soo kiraystay muwaadin somalilandar ah muwaadinka somalilandarkiina wuxuu xaq u leeyahay inuu markuu badda wax ka soo saarayo uu ajaanab uga soo saarana keensan karo soomaali somalilandarina u diran karo ciddii isaga wax u soo saaraysa uu ka faa'iida inuu keensado kalluunka halkan ka degay muwaadiniin reer somalilanda baa leh kalluumaysatadu waxay ka cawdeen suuqii saamaynta uu kaga yeeshay kalluunkaasi marka arrintii laba muwaadin ayay dhexdooda dee taallaa ninka yabaniga ah doonta iyo yabanida waa la soo kiraystay kalluunka iyagu halkaa suuq ma geynayaan ninkii somalilandarka ahay soo kiraystay ayaa geysanaya maxamed cabdilaahi soo fadhiistee star tv magaalada berberaa